calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimo calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar meel ka furo da warka ugu dambeeyay waa galabnimo isniin ah xadba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah shirkii roble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka oo furmay iyo wajiyo cusub oo halkaas yimaaday oo qamaysdii hore aanan imaanin hotelkii ku yaalay gudaha garoonka diyaaradaha muqdisho waxaa ka bilowday shirkii siyaasiyaha ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka iyadoo ay jiraan wajiyo cusub oo ka maqnaa shirkii qamaysdii dhacay isla markaasina maanta ay ku soo biireen maxamed xuseen roble ayaa kulankaani ku casumay midowga musharaxiinta iyadoo laga wada hadli doono arrimo ku saabsan sidii ay midowga uga qaybgali lahaayeen shirkii ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka dalka shirka waxaa goobjoog ka ah ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre oo kulankii qamaysdii ka maqnaa markii ugu horreysay ayay is-hor fadhiisan doonaan isaga iyo ra'iisul wasaaraha xilka ka bedelay maxamed xuseen roble shirka sidoo kale waxaa jooga madaxweynaha hirshabeelle cali cabdulaahi guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynihii hore maamulka koonfur galbeed shariif xasan shiikh aadan oo kulankii hore asna ka maqnaa sida la filayo shirkani waxaa xigi doona in siihayaha ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble uu codsi u diri doono madaxda maamul goboleedyada si la isugu yimaado shir ay korjoogto ka noqoto beesha caalamka islamarkaasina dhinacyada kala duwan ka qaybgalayaan maxamed xuseen roble wuxuu hadda u muuqdaa mid qaadanaya doorkiisii ka gudbinta marxaladda kala guurka ahi ee waddanka si kastaba ha ahaatee shirkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa fadlan nala joog dhinaca kale wasiirad fawsiya abiikar oo soo jeedisay in mar kale dalka xayiraad lagu soo rogo wasiirka wasaaradda caafimaadka soomaaliya marwo fawsiya abiikar nuur oo war qoraal ahi soo saartay ayaa ka hadashay xaaladda adag ee uu dalka ku jiro gaar ahaan soo laba kacleynta cudurka safmareenka ee caabuqa 19 wasiir fawsiya ayaa shaaca ka qaaday in haatan cudurka uu ku sii faafayo dalka oo dhan isla markaasina loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin deg deg ahi oo lagu xakamaynayo sidoo kale waxa ay soo jeedisay in xayiraad lagu soo rogo dalka oo dhan si loo xakameeyo fidista cudurka oo fara ba'an ku haya soomaaliya mar kale waxa aan soo jeedinayaa in xayiraadda lasoo rogo si looga hortago faafidda heerkeedu sii kordhaya ee hadda aan arkayno ayay tiri wasiirka caafimaadka fawsiya abiikar nuur oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in sanadkii hore xakamaynta cudurka ay kaalin mugleh ka qaadatay xayiraaddii lasoo rogay xakamaynta faafidda cudurka caabuqa 19 ee sanadkii tegay waxaa qayb weyn ka qaatay xayiraaddii lagu soo rogay guud ahaan waddanka ayay sii raacisay wasiir fawsiya dowladda federaalka soomaaliya ayaa haatan ka fikiraysa go'aanada sida ay horay u shaaciyeen warbaahinta magaalada muqdisho si kastaba soomaaliya ayaa haatan wajahayso xaalado adag oo isbiirsaday gaar ahaan caabuqa 19 iyo muranka weli ka taagan doorashooyinka dalka ee 2021 dhinaca kale taliyaha ciidamada xoogga dalka oo gaaray magaalada beledweyne magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxaa gaaray wafdi saraakiil ahi oo hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya jeneraal odawaa yuusuf raage iyada oo halkaasi lagu soo dhaweeyey wafdiga taliyaha uu ka mid yahay taliyaha ciidanka amisom diomente waxaa garoonka diyaaradaha ugaas khaliif ee magaalada beledweyne ku soo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada qaybta 27aad kuwa amisom iyo mas-uuliin ka tirsan dowlad goboleedka hirshabeelle taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya jeneraal odawaa yuusuf raage ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada beledweyne waxa uu la kulmi doonaa madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle yuusuf axmed xagar dabageed iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka hiiraan sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu booqan doonaa sida uu ugu kuurgalo xaaladooda xeryaha ciidamada dowladda gaar ahaan qaybta 27aad ee ku leeyihiin magaalada beledweyne isaga oo saraakiisha ciidamada kala hadli doono dardargelinta howlgallada ka dhanka ah ururka al-shabaab taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya jeneraal odawaa yuusuf raage ayaa horay waxa uu kormeer ugu tagay saldhigyada iyo xerooyinka ay ciidamada xoogga dalka ku leeyihiin deegaanada gobollada gedo iyo shabeellada hoose si kastaba ha ahaatee markuu halkaasi soo indhaindhaeya kadib ayuu dib ugu soo laaban doonaa magaalada muqdisho fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke oo weerar ba'an ku qaaday farmaajo baaqna u diray mucaaradka ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya ahna senator ka tirsan aqalka sare cumar cabdirashiid cali sharmaarke oo ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee soomaaliya ayaa sheegay in xaaladan oo kale uusan dalku gelin wixii ka dambeysay markii dowladnimada soomaaliya lagu soo dhisay carta sharmaarke uu waramayay v o eda ayaa sheegay in 4 sano ee lasoo dhaafay uu dalku galay dhaqan ah hala kala adkaado taas oo uu sheegay in maanta aysan soomaaliya u baahnayn maalintii aan ka tegay wuxuu ahaa dal dadkiisu wada shaqaynayaan oo isku yimid waxaan ku wareejinay rajiimkii naga dambeeyey dal
amnigiisu hadda meesha uu jooga ka fiican waxaa la rabay in maanta dadku intii isaga sii dhow yihiin laakiin waxay la yimaadeen dhaqan ah hala kala adkaado taasna waxa ay maanta Soomaaliya u baahan tahay ma ahan ayuu yiri Cumar Cabdirashiid wuxuu intaasi ku sii daray xaaladda Soomaaliya waxay maanta maraysaa fara isku fiiq fiiq is aflagaadeyn in shaqsiga la gaalaysiiyo unbaa dhiman ayuu yiri wax kale oo noo haray ma lahan taasna waxaa rajaynaynaa in doorashada kadib laga gudbo islamarkaasina cadaalad doorashada ah la qabto dhanka kale waxa uu aad u dhaliilay 4 sano kadib ay caqabad weyn ka taagan tahay doorashada lagu aado hanaankii ay dejiyeen 2016-kii xilligaas oo xukuumaddii uu hoggaaminayay ay doorashada gelisay dalka isla markaasina maanta laga xun yahay 4 sano kadib in lagu laabto wixii 16-kii la dejiyey waxa uu si kooban kaga hadlay hanaankii ay dalka doorashada ugu qabteen xilligii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa dowladdii uu hoggaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo sheegay in xukuumaddiisii ay 2 sano ku dhistay galmudugii Hirshabeelle isla markaasina ay doorasho guud qabatay si nadiif ahna uu ku soo baxay madaxweynaha iminka taladiisa ka dhammaatay ee farmaajo waxaa la leeyahay tanaasul ayaa la sameeyey oo doorasho loo tanaasulay wax ka jira ma leh ayuu yiri marnaba laguma fakerin in dalkani doorasho qof iyo cod ahay laga qabto ayuu yiri Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarka taas oo weerar baan uu ku qaaday madaxweynaha xilligiisa dhammaaday ee farmaajo ayaa baarlamaanka hortiisa ka yiri wax badan ayaa tanaasulay doorasho qof iyo cod ahay ayaa u tanaasulay wax walba ayaa u tanaasulay laakiin Cumar Cabdirashiid ayaa sheegaya wax laga tanaasulay inaysan jirin ayuu yiri maba laysku taxallujin ayuu yiri in doorasho qof iyo cod ahay la qabto si kastaba iska dhaafe doorasho qof iyo cod ahay filla Soomaaliya waxay qaba waaysay doorasho waqtigeeda ay ku dhacdo 8 Febraayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarka ayaa iminka waxa uu leeyahay 20 sano ka hor ayaa u dambeysa dalka sidaan uu yahay oo kale hase ahaatee dalka meel xun ayuu gaarsiiyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo dhinaca kale xog culus safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho oo diidan inay safiirta cusub warqadaha u gudbiso farmaajo maadaama farmaajo uu dhacay isla markaasina ay sugayaan in madaxweyne cusub uu yimaado filla Soomaaliya safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska ay dhowaan u magacaawday Soomaaliya Marwa Kate Foster ayaa maalmo ka hor soo gaartay magaalada Muqdisho waxayna bedelaysaa safiirkii hore ee UK Ben Fender Marwa Foster oo hadda ku sugan safaaradda UK ee Muqdisho waxay sugeysaa in warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo laga gudoomo wuxuuna sharciga Soomaaliya dhigayaa in madaxweynaha dalka uu gudoomo aqoonsiga safiirnimo si ay u howl bilowdo hase yeeshee waxaa jirta dood adag oo ka dhex taagan safaaradda UK ee Soomaaliya taas oo salka ku haysa cidda warqadaha aqoonsiga ka gudoomeysa safiiradda cusub sida aan xogta ku helnay qaar ka mid ahay diblomaasiyiinta UK ee Soomaaliya ku sugan ayaa soo jeediyey in aqbalaadda safiirka cusub lala sugo madaxweynaha cusub oo ay yeelato Soomaaliya maadaama uu madaxweyne farmaajo waqtigii ka dhammaaday 8 Febraayo ee 2021-ka safaaraddan kuma cusba arrintan oo kale wuxuuna 4 sano ka hor safiirkii ay UK u soo dirsatay Soomaaliya ku qasbanaaday inuu sugo doorashadii madaxweyne farmaajo David oo 4 sano ka hor November 2016-kii ay UK u soo magacaawday Soomaaliya ayaa ku soo aaday iyadoo uu dhammaaday muddo xileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna warqadihiisa aqoonsiga raadiska ahaa la sugay madaxweynaha sharciga ah ee markaasi la doortay waxaana la doortay farmaajo markaas ayuuna waraaqihiisa u geysaday 18-kii bishii Febraayo sanadii 2017-dii 10 maalmood kadib markii la doortay madaxweyne farmaajo ayaa danjirihii xilligaasi ee UK David laga gudoomay waraaqihii aqoonsiga ahi si kastaba ha ahaatee safiiraddani cusub ayaa iminka sugeysa in madaxweyne sharci ah ku soo fadhiisto filla Soomaaliya maadaama madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday iminka dhex fadhiya filla Soomaaliya uusan sharci ahayn calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid